waxa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir weynaha saddexaad ee horumarka caafimaadka ee Hiiliye Health Forum oo ay ka soo qayb galeen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka isbitaalada waaweyn qubro caafimaad iyo marti sharaf kale madasha ayaa waxa lagu soo bandhigay horumarka caafimaad ee dalka caqabadaha ku gudaman baahida caafimaadka tala soo jeedinno ku aadan qaabka uu noqonayo hanaanka caafimaadka sanadka soo socda isbitaalada ka soo qayb galay madasha ayaa fursad u helay in ay soo bandhigaan adeegyada u gaarka ah ee ay bixiyaan iyo horumarada ay ka sameeyeen dhinaca caafimaadka iyadoo abaalmarino lagu doonsiyay mas'uuliyiintii ka socotay isbitaalada Cabdul Fattah Aalos oo ah gudoomiyaha Hiiliye Health Forum ayaa sheegay in madasha ay door ka qaadato in la abuuro jawi isdhexgal bahda caafimaadka dalka in bulshada ay la socoto horumarka caafimaad ee dalka qiimeynta qaabka uu noqon karo caafimaadka dalka sanad kasta iyo in ay yaraadaan caqabadaha haysta horumarka caafimaadka ee dalka isagoo u mahadceliyay marti sharaftii ka soo qayb gashay in aan joogno madashii saddexaad oo ah sanadkii saddexaad oo aan qabanayno forumkan aan ugu hadlayno horumarka caafimaadka dalka intaas kadib hadaan nahay tiimka Hiiliye farxad gaar ah ino tahay caawo saddex sano inaan qabanayno forumkan aad u jeedaan oo runtii aan ugu hadlayno horumarka caafimaadka dalka isbitaal walbo ama xarun walbo oo caafimaad waxay ka shaqeysaa horumarinta caafimaadka dalka meel ayay ka bilaabatay meel ayayna joogtaa waxaan sahlanay in isbitaaladu ay isdhexgalaan si cilmiyeysan ay u kala faa'iideystaan waxqabadka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed isbitaalada gaar ah ma hadlinayna oo runtiina la soo bilaabay sanadkii koobaad sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad oo runtii caawa aan u joogno isbitaalana qaar markay arkeen ahmiyadda uu leeyahay programka waynu ugu soo biirnaan u mahadcelinaynaa waxaan rajayn doonaa insha Allah inay nala fahmi doonaan ahmiyadda uu leeyahay programkan oo aan ugu tala galnay annaga markii aan aragnay isbitaal walbo inuu hayo ahmiyad ama horumar weyn oo u baahan bulshada in loo iftiimiyo tusaale kooban aan idin siinaa 10 sano ka hor way yareed kiisaska caafimaadka ka dhacaya magaalada Muqdisho in lagu xalliyo gudaha dalka waxa loo qaaday jir dalka dibadiisa alxamdulillaah dhakhaatiir da'yar ah oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed waxay u istaageen inay taas meesha ka saaraan maanta xaalad kastoo lagu jiro haddii isbitaal X uu xalin waayo isbitaal Y ayaa loo diraa oo xalliyo iyadoo qaybaha kala duwan ee caafimaadkana ay ku dhan yihiin xildhibaan Zahuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shirweynaha ka hadashay ayaa bogaadisay madasha Hiiliye iyo kaalinta ay ka qaadanayso horumarka caafimaadka dalka dadaalka aad samaysan baad ku mahadsan tihiin waxaan ognahay inaad leedan ka maarmin wax ka weyn oo caafimaad oo la qabto ma laha ummadda dhan caafimaad bay u baahan tahay haddaan caafimaad jirin waxba ma jiro haddaan jirin caafimaad waxba ma jiraan annaga dhan caafimaad baan u baahanahay bulshada tabarta daran oo Soomaaliyeed oo meel walba ku dhibaataysan oo maxay tahay dhaawacyada iyo maxay tahay xanuunada halista aan waddanka laga aqoon kuwa dhaawacyada ay soo gaaraan kuwa xanuunada halista qaba sida cudurrada sonkorta sida dhiigkarka sida dhaawacyada ee daran sida maxay tahay dadka dhibaataysan aad u garab taagantiin aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa kusimaha wasiirka caafimaadka ahna wasiirka dawladda wasaaradda Dr. Reza Maryan Maxamed Xuseen oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay inay soo dhaweeyeenso tilaabada Hiiliye oo u qaaday horumarinta caafimaadka dalka waa haween dad Soomaaliyeed ay suxil qaamay inay muxuu ahaa tartansiyaan ama shaqooyinka ay qabanayaan ay soo bandhigaan isbitaalada bareebadka iyo publicada waa wax aad iyo aad lagu farxo waxaan leeyahay Hiiliye Health Forum oo muxuu ahaa qabatay muxuu ahaa sanadkii saddexaad waxaa idin leeyahay hambalyo hambalyo
وواحد يادو في عن وأنا سود وين أنا أروح واحد لا يوزار دعاف ماتك وحنا نقول عن إن عندي رجل إنه البوبليك بريفت بارترنشيب بي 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 إن عندي رجل إنه أيام ديارونا هاي وحنا كل عادي عاد عاو وفرح سنة هاي سيد الله صوب بندقي نسبة تعلق كل دول شهوش أي هيان هدي أي سنجري لهن مرشان لما قرن لهن اسبتال كست قيبه دنب أشر وينها يا وحا بلدوه إيو شهادوين شرفة لو قدون سيي مرتدي كسو قيبك شي مدشا إي كسو عطي بهذا عافي ماتك زكري أحمد موسى تي في قشبال له مقدشو